بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن أو ناقصن داود يا الكسول وهذا ورئيس الجارة وهل كان عن قرية لنا إنه أستاذ عبد السلام محمود حسين فيردو أو كم ذا أقوله هذا كنا المجالات الدوس مرابع عاصمة الدولة جوالات الجلمدوك سدوا كلا أستاذ كوا وبرتشام عدد سماينا علم بارسيو كوسابسن حضبا وحي مركز الدنيا كوساكر لا ما أنت ورئيس كان وحن قرية للدونا الدوس مرابع سجوا مركز الصوب بندق الدونا علم بارس أو كوسمي أنت اللي أوجي هذا ضمع إثيوبيا يكدوني صبضة سومالي يقودهان ودن كنبا أنت أولين هاي وحل أوجي هاي ويبدن سنضبطن إنه سوتشري حضم مرحلتنا وسومري ما أنتنا أوتشوجو إن قريب كمدة بضة سوماليا جرهان قبل كأوضل أي هنغوريين يسو إثيوبيا ضد سومالينا أي آد وجل جيشين أرنتازي وقرن ورئيس وحنقصد وين يا أستاذ عبد السلام فيردو سجوا مركزي ودجل الدونا علم بارستيس يفافعين تقص أبسن دمع إثيوبيا يكدونيسو بدر الصوماليات يقودهم بوطن كالصومالي. وكلوهاي ليبان برنامج كان، لكن كهذا إن دمع إثيوبيا يكؤدن الصومالي يكؤدن وحمانته يوصل يدرات بالوضمان وهو صادقنا قرنية كل الدول وصادقنا بلو غيبة دمع وحولك وسدي. markii boqortooyadii ifaad ay ka bilaabatay qarnigii 13aad rubciisii koowaad gobolka awdal magaalada SYL ay ka bilaabatay ay Itoobiya markaasba markay awaat in meesha boqortooyadii ay ka bilaabatay ay waxay soo bilaawday in la dagaalanto boqortooyadii ay la dagaalanto boqortooyadii ilaa waxay tagtay jigjiga tagtay meel baana tagtay isla xilligaas waxay ku beegan tahay ومركي لا أساسي بقرطوية الدولة العثمانية ومركز إمارات وأنا إسكو وقت وقرنجي سدحيتونات هل كاس يكتب باللعبتي دنك مركا كوفرت مكوني معناه وحقيقة أنا كشرتي بقرطوية اللي كشري بقرطوية دي وين كهيو تدسكو أي قانان وبقرطوية دي أجوران ك قرنجي تونات أيضا أي سبب باللعبتي وحنا أساس الشيخ محمد بالعت وكم قاعد دراي أجوران marka damaca Itoobiya marka inay Soomaaliya qabsato halkaas ayuu ku soo bilowday waxaana uu bilowgiisii ka bilowday boqortooyadaas oo ka asaasantay ilaa harar iyo jigjiga iyo baabili eridaas oo dhan ay joogi jirtay marka waxaan leenahay waa wax 800 sano ka horreeyay jira way damacaan marka Itoobiya hadda ayuu soo ifbaxay xoggiisu oo dabcan Soomaalidu ka gilgilinaysa waayihii burburka iyo xaaladu iska deganay dabcan ma waxay wada doonaysaa Itoobiya wadanka mise waxay doonaysaa qayb ka mid ah biyaha oo maran biyood ay rabtaan Itoobiya qorshaha ay Soomaaliya kaleeda waxa waay inay Soomaaliya u qabsato marka gobol gobol inay u qabsato ay rabtaa way xilli waxa jirtay ay doonaysay wad hadda meesha haysato leeyahay Soomaaliya galbeed ama Rasiif area iyo dulkaan ingiriiska oo gumeysanayo leeyahay British Somaliland ama ingiriiska oo gumeysanayo labadaas gobol ay markii hore doonaysay inay qabsato marka damac ubad waa ka weyn yahay waxa waaye inay hadda maanta ku darsato dulkii hore gumeysanaysay oo Soomaaliya galbeed inay gobolkan waqooyi gobolada waqooyi Soomaaliyeed inay ku darsato qorshaheedu waa kaas waana qorshe soo tixnaay 500 600 sano سيدي شن بقول لح بقول السنة صدوقها قرشها يا صومالي أنت سكرتكنا صومالي دو بدن كودد وحخرية أما دون كتاريخ ده الله سعد ماهن إثيوبيا دولة دول بات مع دا وحي فلذا استراتيجية فلذا كلا ده هاي كؤدن صوماليا كؤدن أي كلا ده هاي وحي جرتي كن سديد بقول ستين سديدي warqad dokumenti ah oo qoray nin maleeq dhig jiray boqor maleeq xilligaas Itoobiya ka ahaa oo u qoray boqorkii Talyaaniga oo la dhig jiray Umberto koowaad ee wuxuu qoray dokumenti uu qoray dokumentigan wuxuu ku qoran yahay af carabi iyo afka amxaarada iyo Soomaaliland waa loo turjumay Soomaali marka meelaha ugu muhiimsan marka ka soo qaadanayna dokumentigan wuxuu ku leeyahay waxa la qoray April كنسدد بقلتين سدد وطبعاً سنة كدب مركل لا صحيحي إثيوبيا الصومالي قلبيت لا صحيح أو حا إنجليز صحيحة إثيوبيا صحيحة الصومالي قلبيت كنسدد بقل سلاشن يتضوّد مركل وطبعاً سنة كهر وحمرك أو كلية هاي سكستبا وحنكسو قادنا هنا قيبها أو هردعة وحولي سكستبا هودع ذي وإن سيل عجعنت اللي يسوق اليوم محايا لي دقائق دمان جناعسجا كشرة هرج كمباتا يجيما يكافا يا عجعنتنا كشرة وسوق الدونا سببتوا جناعسجا قبل كاسي أردمي وعمره وليه هي دقمة السيل عمره سيدا درادي وحنا رجينا هنا وليه إن حو كبرك عسان dadka hadda degan meeshan wuxuu ku sii leeyahay in kasto aanan garanaynin inay idinku adag tahay aan la socdo haddana yididiiladu waxay tahay uu leeyahay shacabka Itoobiya waxay ku sheekaysan doonaan in dadka SYL gacantooda oo soo galiyay xilligii Umberto koowaad dabadeedna ay dawladuhu iyo shucuubta Itoobiya isku gudbiyaan taariikhdaas marka wuxuu leeyahay adigu waxay ku tahay wax biri laga sheekeeyo oo Itoobiyaas iyo dawladahaas ay dhahaan xilligii Umberto koowaad Talyaaniga ayaa suurtageliyay inuu SYL ugu soo wareejiyo Soomaaliya marka wuxuu ka codsanayaa sidaas oo taariikhda ku galo inuu sidaas oo taariikhda uu ku galo asaguna xoog SYL oo ugu wareejiyo Itoobiya marka uu suurtageli weysay in la wareejiyo waxay ugu suurtageli weysay waxay ugu soo tagelweys wax kale ma ahayn wuxuu iska ilaalinayay isku dhac asaga iyo Ingiriiska inay isku dhacaan xilligaana waa xilligii Soomaaliya inta la soo kala qaybiyay Ingiriiskuna oo waqooyi u soo socday Jabuutina Faransiiska u soo socday marka isku dhacaas Ingiriiska ay ka imaanayay oo ka ilaalinayay waxa ku xigtay dabcan Soomaali galbeed sidee lagu wareejiyay intaan naf Soomaali galbeed u gelin taas waa ka soo hadalnay horta waxa jirtay boqortooy la dhijiray hal oo ka jiri jirtay SYL ka jiri jirtay oo imaam Axmed Gurey madax ka ahaa wuxuuna imaam Axmed Gurey xilka hayay 1529 ilaa 1543 ayuu ka talinayay ilaa wuxuu ciiday asmadiisu hararayad oo ku kala dagaalamay ilaa Portugiiska oo Itoobiya u soo gurmaday faaska digama badmaaxi weynaay oo hogaaminaya halkaasna ciidankii Axmed Gurey loogu jajabshay markan markay su'aasha u soo laabano dhulka Soomaali galbeed ama loo yaqaan Reciff area oo Itoobiya lagu wareejiyo waxa soo maray maraxil kala duwan oo soo maray maanta waxaan ugu dan leenahay inay fahmaan dadka walaalaheen oo Soomaali galbeed degan inaysan ahayn dad Itoobiyaan ah inaysan ahayn ee kaliya 57 sano bis ay ka tirsan yihiin ayna Itoobiya gumaysato xukuumaysato 1897 ayaa shir waxa isku yimid reer galbeedka boqorkii xilligaas Itoobiya boqor Macalin way ku caasimeen oo ka qayb galay waa marka Soomaali shanta loo qaybiyay markaas ayaa Itoobiya loo sii qorsheeyay inay dhulka Soomaali galbeed ay la wareegi doonto kadib 1947 48 ayaa haddana waxa dhacday in haddana Itoobiya heshiis ka helay oo la gashay boqortooyadii xilligaas Ingiriiska ee la gashay waxa si rasmi ah dhulka Soomaali galbeed Itoobiya lagu wareejiyay 29 November 1954 ayaa Ingiriiska si toos ah u wareejiyay Soomaalida markii barigaas joogtay oo ugu waaweyneed gobolada waqooyiga sida Xaaji Ibraahim Nuur Xaaji Cilmi Xaaji Cilmi Samatar way ka qayliyeen waana ragii asaasay naadigii dhalinyarada oo SYL kala ahaay oo dhijiray Soomaali National League la dhijiray SYNC xagga ka jiray laakiin mudaharaadkoodii iyo wuxuudii ma dhicin waxa marka maanta nasiib daraa in Itoobiya qorshihii mililig oo dajiyay ee ahaa inay Soomaali galbeed iyo waqooyiga goboladooda oo tag oo markaas targetkooda ahaa qayb kamid ah u fushay 54 u fushay in maanta oo soo haweysto inuu intii shala dhimaneed oo ku darsaday waxaan ku soo gaban gabay rabaa mahmah yar Soomaalidu waa ereyada aan joogno waa dad iska xal dhaqtaa waaye dadka reer miyiga geelay dhaqdaan geelaasi marka hal baadiyo kale ku jirto hashaan baayada ay ku raagto dhowr sano way qaataan oo waxay ku darsadaan waxoodii ku darsadaan hadana wax kale ay sii raadiyaan Itoobiya marka dhulka Soomaali galbeed uu ku raagay uu ku raagay Soomaalida kalena waxay aamineen qayb Itoobiya kamid ah aamineen dadkii ayaga deganaana maskaxdiya waxa la galiyay inay Itoobiyaan yihiin taas marka waxay keentay inay soo haweysato Soomaalidii kale dhulkii kale hadii laakiin dawlad walba timaada ay ku furta dacwad ku furta inuu dhulkan Soomaali galbeed Soomaaliya leedahay dad iyo dalba uga maqan yihiin ma haysateen marka madaxda waxaan ugu baaqaa Soomaaliyeed inay soo celiyaan falsafadii hore oo ahayd xilligii dawladda siyaad barre u dambeeyay iyo dawladii Cabdirashiid iyo aan cadda falsafadaasi waa jirtay taas oo ahayd inaan laga gorgortamin dhulka Soomaali galbeed way dabcan xoog Soomaali waa ku raadisa dhulkaas waa lagu diray وانا إثيوبيا الصومالية ملبي سلسلة جارين حد شرع مركيل شرعيا الصومالي مكوهلي كرتالوكاس الصومالية وحنا سلايا هاي شرع مركان شرع بدانو حوج إن اللي سلقة لما هني وحنا سلايا شرع وين إن السكوس هلينا سلايا هاي وحنا وذهين لوكاس كم ما كر حلقي سمن ندي Somaliland ayaa sifil booday heed waa loo ogalaa xuduuda inay sadhaafin laakiin xuduudu markaan ka talawnay ayaa waxa loo arkay midigu Soofiyeeti waxay u arkeen de wadan qofsana u arkeen ka baadina Kuuba Yementii Koonfureed midigu Soofiyeeti ay u soo hiliyay laakiin waa u adkaanay military Ethiopia qarnigii 18aad boqor milig waxa jira qoraal oo qoray oo haday aad u tustay muxuu ku leeyahay qoraalkaas boqor milig kadato oo aan ka hadalnay hadda mawduuceenagaana ku jirtay boqor maqal dokumentigaana qoray wuxuu ku baxayaa af amhari iyo af arabi iyo Soomaalina waa lagu turjumay bishii Abriil 1888 qoray wuxuuna markaas uu qorayay boqorkii Talyaaniga oo la dhahayay Umberto koowaad asagoo uu bishaaraynaya Ethiopia inay qabsatay magaalada Harar inay qabsatay maxaabiistii reer Yurub la sii daayay bishaarada wadana ay tahay inuu la doono SYL inuu la doono la xoreeyo si asaga lagu xasuusto oo jiilasha Ethiopia ee madaxda soo socota ay noqoto waxay isku gudbiyaan ay noqoto milig istiraatiijiyad oo dejiyay waagaas ayaa kasoo milig asaga waxa uu dhintay كن سجال بقالوي تونكيو دنتا وحي كدم بي وحقو تون ويناي بقر حيل الثلاثة وتون ويناي وأوفليي ووحو يمد كنت كن سجال بقتن شنتي قبل دهر يمد بقر حيل الثلاثة وهل كان دو وحنا كشة ذلك عام بحي وحو يري إثيوبيا صومالي حكمتها يرقص كوين إثيوبيا كمتها هي ديدنا وبلعضوا بلعضوا حمر كدو marka istaraatiijiyadii markuu dhintay oo la dilay waxa afganbiyay mingista xeel marina dilay mingista xeel mariyan 74 oo afganbiyay asagu oo afganbiyay xukunka xog kula wareegay asaguna waa uu fuliyo barnaamijkiisii waa uu fuliyo kama oo saharuna balanballa iyo caawda iyo eridan kolmeesha dhow caawda u dhow iyo waasaga yimid oo ka taagay calanka ka taagay kadib markii la afganbiyay jamaaddii TPLF mil sanaawi oo yimid ayaguna de way si fuliyeen iyadiisii Muqdisho ay yimaadeen ilaa waxay tageen Kismaayo tageen ilaa xeel Maryan Dasaleen waa oo yimid oo hadda ciidaman Dasaleen gobolka Bakool laba degmo ka tirsana caadi iyo to kale ciidanka niyo booliska joogo hadda si waxay kamid tahay maamulka kililka Ethiopia gumaysta kamid tahay abi Axmed maanta joogo asna horaba inuu taariikh أو كتو رباه دول أصاعكوا مركو حنس لا يا حي أبي أحمد وحوش كذا دبعنا وح برنامج كتشرة جدها كتشرة وحوش كذا دبنا وشيت كبريتوريا تبي أفتكرها ما أوصفه فيلن أو حي هذا قرشوا إني إرد تريا يتمد فعنا اللي هذا يكبحان دول كتكرها ولي مركو ملي رأس سلام بصا يدقراد يهميرة ويجوجان ولوا يجوجان haddana sidaas ayada jirtaa waxa isqabtay amxaaradii oo qolo la yiraahdo faano iyo abiya isqabtay iyo Eritreaankiyo ayagoo hadda maanta difaac isku la jiro laga baqaayo dhulka xuduuda dhanka adgraad inay isku dagaalaan dagaalada weyn marka waxay ka socdaan deegaanada amxaarada sida Labeela gobolka Wallo ee waldiya caasimadiis u tahay Baxardaar Gondar xayaabahaas dhan waxa ka socda dagaalada ka socda marka wuxuu rabaa شعوبة إثيوبيا إنه كسر شيء سومالي ويا سومالي ذا وودم قاب بربورسنا هذا كهر هذا دولة دي دب صار لي سمعت دولة مدي maxaa ka hortaagnaa intii wadankaani burbursanaa Itoobiya waxa ka hortaagnaa waxay la sugayeen wax amal caalamka oo isaysta maanta caalamkii waxba ka jira hay Ukraine iyo Ruush meel ay isku haystaan Israa'iil iyo Falastiin way ogna xaalkeeda Houthiyintii marankii baabadmanda Mareykankii wixii dhamaay waa adduunkiya mashquulsan mashquulkan oo ka faa'iideysan ayuu waxa uu arkay iyo heshiiskii Djibouti ka dhacay Somaliland gobolka maamulka Somaliland iyo dawladda dhexe ay heshiiyeen oo isiri heshiiskaas wax carqaladay kara sameey asagoo isiri ama meesha midnimo ay ka soo baxdaa marka wuxuu isiri maanta ku habboon tahay oo isiri Djibouti ayaa Soomaali dhankaas kala leh xuduud aad markii 20 kilomitir ay Itoobiyaanku doonayaan ودن بدنا كحجية أو طبعاً إلى 100 كيلومتر على شيء أو حدود قبل كأوضل أو للي هاي سوماليلاند ودن كتبوتي دول كسومن قنايو دول قايو حدود سوماليا يو كتبوتي وكنتن يو 8 كيلومتر واي مركي مركا أوضل أد أوقعته أوضل مركا جغرافي كلي وحكسو كيدا حدود هان أسو كيدا سيلعة أسو كيدا هذه مركز لغاية أو قاطع سيلعة ندي وحي النقاء ووح أو قرشي معنى لك أسوي تارجت كيس هو سيلعة وهي وشرتها سيلعة قبل كم حارة قبل هرر ندي وتلس أو قايب تبري وتبيه أدقن كدم المهم بوقنا يا مملو قبل هذا تلس كذا أدقن صدق بقولك ولا متل وشرتها وحوين ما هم بقى marka qorshuhu loo kaayay maahan ee lagu hayay waa marna uu rabo inuu ka dhigto SYL way marka SYL waa inuu soo dhaafo SYL inuu soo dhaafo lagu hayay yimaado waa macna haddii marka lagu hayay tago SYL waxa maahan meesha u socdana waxa waay waa SYL waayo dhul istaraatiijiya oo ku yaala masaajidkii qiblateenka Soomaaliya islaamka meesha ka soo gaaray 14kii asxaay markii Itoobiya ay u socdeen meesha soo mareen waaye سيلع مركز صومالي وح وفديسة طريق وين؟ مركز صومالي هذا طبعا دجال دبلوماسي ذي يومد كلبو أسود ديارنا ساوي طبعا تبين كل رقمان إن كل رقمته. سيدي كسور تجيلي كرتاين دول كان لقى دفاعه وحي شيء سكشة جاي مصبيح لقى لي لقوا بربريو. سيدي كسور. هذه اللي بان واحد شركة دونك فلسفة oo nin leeyahay xamdaani oo masara oo leeyahay oo badana ku qora wargeyseedii wax ku qora wuxuu leeyahay wadanka geographically oo u dunma ama oo ka dhismaa leeyahay wuxuu leeyahay masar dhanka liibiya waligeed mushkilad kama iman laakiin masar meesha mushkilad ugu timaado waa Israa'iil iyo Falastiin oo Israa'iil wax ka haysta gobolka Sinai ka haysta Soomaaliya marka anaga mushkiladannada haysta waa badda waa أنا أقول لهين alliance أدونكوا alliance سمالي alliance في أنا حقله ودن حقله ما أنت كم تيرسنا بيردادهن وحليري بدر لوتي هذا إنه سمالي سمعيستو alliance حقله سمعيستو ولبا معلومها لا صحيحة سيد تركي توكله أي أبد بعدي دولة دي اللي هو يوكله أي أبد بعدي مركشان على الحفتر ويرك سوق هذا أي أبد بعدي إسكاش ولا سمع سمالي مرك ما أنت تبيه وأوقات كانني دبلوماسية أرنتي دبلوماسية وأوقات كاني ما أنتي عن إسلامنا هاي ملة تتري إن يسون كل عين ما أنت يتبي إن أنت إذا عادي سوق على طه إن يتماضى ولو هذا اللي ده هايبا أبي أحمد هرجيسة صوب وقناعية كعظام كجذها سوماليلاند ولا ذو قوي ضدك يكون دينهن ضمعان طبعا مصبيح ولا وضع نمكن تبيان كأ محنك أبناء صيد محسوب بديل كلام. شعب وينها وقوي قد جن هذه النقطة قبل ما هنقص علينا قبل يجري قص علينا وأوضل يتقدر وقوي قلبات السنة قبل لبق قبله عالف وين لبدق ما عالف وين السنة عالف وين إيرجاوي سملهم كتل ذا براني لا سقران دنك بلاني كران مركب قبل هذا سبحان الله شعب كيدا وقل كيف السجاشن ويكسو هرت كيدان waxaan wax ka soo horjeedaan muusana marka laftigiisa wixii de soo ka dhacay sool ka raacay iyo muddo kordhintiisi waxaan waxa laga yaabaa in ugu dan leeyahay marka oo rabadadka inuu ku jahwe wareeriyo oo dadka ka jeheeyo sida doorashadii iyo waxaas tiritaanka Soomaaliland marka qatar ma ku noqon kartaa in maamulku burburo tusaale oo dadku ka hor imaadaan rabitaankan ama damacan badda lagu doonayo sida Soomaalida dhanba ay ka midaysan tahay ma suurtagal ma ay ku burburto Soomaaliya waxaan isleeyahay haddii ay dhacdo in biyo hargeysan yimaado wax saansaan dhul wareejina ama ciidamo Itoobiyaan ay yimaadaan inuu kacdoon dhici doono muuse iyo rajiimkiisana ay ku burburi doonto halkaas oo si sahlan ay gobolka awdal state oo samaysma doono markaasna de Soomaaliyeed waxay u tahay fursad u tahay aad iyo aad u maadsan yahay wuxuu ahaa ustaad Cabdisalaan Maxamuud Xuseen Firidho oo halkan aan ku wareysanayay arimaha badda iyo dabca Itoobiya ay ku doonayso dhulka Soomaalida ayuu dabcan ku soo bandhigay xogo badan oo ku saabsan oo taariikhdu ay xustay isla markaana hadda humaagta ama damaca ku jira halka uu gaarsiisan yahay Itoobiya oo markaas ku eegayay aad ayaan kaaga mahad celinayna ustaadi sharaf iyo karaama leedahay waa rajeenayaa in ay ku guul dareysto damacaas Itoobiyaankuna waa masantiin daawadayaal idinkuna intaan wareysi kan lacaan ku kulmeena sidaas iyo nabadgelyo